دور وناكسن دد كان دغيسن يو هلكني وا ريديو كلميه كوسو دواادا وركه دورنيمه اي راديو هان قودوبدان ادين هينا وها اوغوا وي dagaal xoogno u dhaxay ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo al shabaab oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada dhexe maareeyay ku xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo taliyaha booliska ee garoonkaasi oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay maanta magaalada Jowhar ciidamo hubaysan oo ka socday maamulka degmada Warshiiq oo maanta xiray isbitaalka guud ee degmadaasi Kenya oo ciidamada dheeraad ah geysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay kaga hortagto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalka ka socda qayb ka mid ah dalka. Xilibana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku baaqay in si degdeg ah loo qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta gaaray deegaanka Mubaax oo ka mid ah deegaanadii laga la wareegay Maleeshiyada Al-Shabaab. dibad baxay looga soo horjeedo haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka Bangladesh oo dalkaasi ka socda iyo dagaal marka la ka qarxay koonfurta wadanka Ukraine u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikana ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran wada jir waxa idin kugu waramaya doorkan guuleed abtidoon iyo aniga xawluul ubeyd warka waxaa soo saaray xasan maxamed xuseen taariikhduna waa 12ka bisha 12aad sanad 2022ka aynu ku bilaawnay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe Cali Cilmi Salaad ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa saakay ku baxay goob ay ku sugnayeen maleeshiyad ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala jiinka wabiga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe dhaqaaqa ciidamada hubanta ah ayaa ahaa guluf ku wajahan deegaanka oo baale oo ay ku sugnayeen Al-Shabaab dagaal qaatay in ka badan 4 saac ayaa ka dhacay deegaankaas waxa uuna sababay dagaalkaasi qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada kala gaaray in ka badan 10 dagaalamo oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay dagaalkii saaka waxaana sidoo kale jiray geerida askari macawisley aha iyo 3 kale oo dhaawac ah sida uu keenan u sheegay Cali Xuubey oo ah sargeel ka tirsan militaryga Soomaaliya sirgaalkan ayaa intaas ku daray in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan meedadka ragii ay dileen iyo hub ay dagaalkaasi ku soo furteen aad u maasanta oo ka saakay arortii dagaal bilowday hadda u dhamaaday waladii anaga dib ayaa saakay weeran aan ku qaadnay inay maarinayna dhibaato badan aan gaarsiinay adiga umada Soomaaliyeed meed badan waa keenna oo badan waa laga hayaa alhamdulillah ilaaha ku maad guuldiga oo baale oo degmada Mahaday hoos tagtay digi jiimkiisa hartaas ku ka dhacay walaal waxa waye waa lagu kala baxay dagaalka sagaalku waxaan isla aadnay ugu galay iska tilaabay barka adigu iyagoo tafasiran ayaa soo badhigi doonay guuldiga waqtiga hadda aan kula jiro 10 daqiiqo waxa ku istaagtay iyo 10 daqiiqo gootiya dowlad mid Korea xoro hayaa barka gootiya ku suganahay waxaan soo badhigi doonaa hadii Allah idmo dad aad u farabadan inta maxaa inta aan gaadhay argagixisada maanta waxa waa maalin taariikhi ah oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda oo aad u mahadcelinayo shaqada ay qabteen oo ay nala qabteen waxa waa waan ku dhiirigelinayaa aad ayuu maasin yahay walaalow annaga dhankaa uu dhaawac iyo dagaal hadii la galo dareen kasta waxa waa xabada dhaxaysa ee meeshay dhaawac uu jiraa laakiin aad ugu tiriyay dhimashadu alwiyay taabaraa waayadii dambe gobolka Shabeellaha dhexe ayaa noqday gobol uu ka dhacay dagaalo Al-Shabaab ay ku waayeen maleeshiyad badan waxaana xusid mudan in kacdoonka ka socda gobolkaas ay Shabaab ay ku lumiyeen deegaano badan oo muddo ay maamulayeen maareeya ku xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo taliyaha booliska ee garoonkaas ayaa ku dhaawacmay qarax maanta ka dhacay magaaladaasi wariyaha Bashir Cali Daahir Aanaboro ayaa warkan Jowhar ka soo diray
waxaan dheerada ka soo baxay qaraxmiino oo haleelay gaari ay wateen maray kooxeenka garoonka diiradaha ee magaalada Jowhar iyo taliyaha saldhiga garoonka kaasoo qarax lala beegsaday xilli ay marayeen wadada xiliisa magaalada Jowhar iyo garoonka diiradaha ee Maxamed Dheere qaraxan miino ayaa la sheegay in uu ku haleelay gaariga ay wateen masuuliyiintan jeerada Carmoolay waxana ka dhashay qasaaro dhimasho iyo dhaawac hal askari oo ka tirsan staafka taliyaha ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen maray kooxeenka garoonka diiradaha ee Maxamed Dheere Mahad Muxuudiin Cali Sow iyo taliyaha saldhiga garoonka diiradaha magaalada Jowhar Muuse Yuusuf Dhuxlo dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barahooda bulshada ku xaqiijiyay in ay weerarkaasi miino ay ka dambeeyeen kaasoo ay la beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Shabeelle gaar ahaan maray kooxeenka garoonka diiradaha Maxamed Dheere iyo taliyaha saldhiga booliska ee garoonkaasi dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyo miino wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diiradaha Maxamed Dheere kaasoo inta badan ay la beegsadaan gawaarida ay sitaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada ay adeegsadaan Bashir Cali Daar Radio kulmiye Jowhar ciidamada weysan oo ka socday maamulka degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa maanta xiray isbitaalka guud ee degmadaas Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya Xiisada ayaa ka taagan isbitaalka degmada Warsheeq oo ay maanta gudaha u galeen ciidamada hubaysan warqad ka soo baxday maamulka degmada Warsheeq ayaa lagu sheegay in lagu joojiyo howlihii adeega caafimaad ee ka socday isbitaalka guud ee degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha dhexe muddooyinkii dambe isqabqabsi ayaa ka taagnaa isbitaalka Warsheeq ee gobolka Shabeellaha dhexe maanta ayay ciidamada hubaysan oo ka amar qaatay gudoomiyaha degmada Warsheeq ay gudaha u galeen isla markaana ay joojiyeen howlihii ka socday isbitaalkaasi mid ka mid ah dadka gacanta ku haya isbitaalka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay sababta keentay in isbitaalka ay la wareegaan ciidamada ka amar qaata maamulka degmada iyo waxyaabaha la isku haysta intaba may ciidamada weysan way leeyihiin midan saaka isbitaalka booshiis iyo ku gudbi jirnaa oo la yimid xogaha degmada iyo ciidamada wataan oo yimideen waxa yiraahdeen isbitaalka inaan xartiinaan rabnaa isbitaalka awood iyo ciidanku ma xireynaan dhahno yaad qoray awood wadatiin waxa sameynaya hadan sameeyaa haddii kala maamulatiin dokumentaan ku xirna keera taasan isku qabanayo markii dambena qoraalkaas kulay baraha bulshadaan la wadaagnay soo qoreen isbitaalkiina waa iyaga markooda ku xiran yahay bulshadu u baahneedna hadaan loogu shaqeyn karin oo waxa hadda u taagan iyo wax u soo socday baahintaba isbitaalka tiimka caafimaadka diyaar yahay dawooyinka diyaar yihiin ururka uu joogo diyaar yahay inuu ummadii loo shaqeeyo maamulka degmada go'aansaday inaan ummadaas loo shaqeynin oo isbitaalka uu ka harnaado marka waxa maamulka meesha keenana waa uun garan kartaa markaan anaga hawsha wadnay anaga dadka deegaanka nahay oo shilinkooda meesha ku bixinayo hay'adda ay timaadana damacyo hunguri oo imaanayo wixii damacayna gacantoodan ba gelino anaga de hay'adda ayaga soo martay laakiin mushkiladu ugu weyn waxay ka timid boorta iyo dadka gacanta ku hayay wax shaqo kuma lihin mana maamuli karaan anaga isbitaalka toos u maamulayna hadii aan dhaano waan kaasa isbitaalka maamulana hadaan hay'ad jirin weligood maal shilin kuma bixin haddana diyaar uma ahayn shilin ku bixiyaan inuu hay'ad timaado hay'adaas dhaqaale darteed uun isbitaalka loo soo farageliyey uun waxay shalka ku hayaan marka waana arrimahaas waxa meesha ka jiro isbitaalkana waa uun isbitaal bulshada u shaqeeyo cidda ka wargareyso hawshiisa wado 190 waa ururka foormaha international waxaan kale waa uun sanadaha sirda badan oon kuu sheegnaa waxa soo mara waa uun labadaas qolana 8 bilood ay nala joogtay qolana hadda 6 bil iyo 6 bil sanad ay nala joogtay qolana soo maray ma jiraan hal yaraatay xiriir aan la sameeynay maamulka degmada Warsheeq ayaa ina suurtagal weeyday inaan haleelno si aan wax ugu weydiino sababta keentay in isbitaalkaasi shaqadii ka socotay istaagto kadib markii ciidamada hubaysan oo ka amar qaatay maamulka degmada la sheegay in ay la wareegeen isbitaalka Warsheeq Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay xadka ay la wadaagto wadankeena si ay kaga hortagto maleeshiyada Al-Shabaab ee looga adkaaday dagaalka ka socda qayb ka mid ah dalka. Taqo Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan geysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya
iyagoona aad u adkeeyay amniga gobolka Waqooyi Bari dalkaas. Sida ay ku soo warameen dadka deegaanka gobolka ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah la geeyay. Wargeyska The Star ayaa daabacay in sababta dawladda Kenya ay ciidamada dheeraadka ah u geysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya ay tahay si ay uga hortagto dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galaan dalkaas ayna ka cabsi qabaan. Xukuumadda Nairobi ayaa ciidamo fara badan si gaar ah u dhobtay magaalooyinka Mandera, Wajia, Garissa, waxaana saraakiil u hadlay Kenya ay sheegeen in ammaanka magaalooyinkaasi si weyn loo adkeeyay. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi waxa ay ku sii dareen inay bilaabeen howlgallo amni xaqiijin ah oo ay ku sheegeen inay uga hortagayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga soo saarayo gobollada Soomaaliya inay u baxsadaan deegaano ka mid ah Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kula jirto dagaalo xoogan oo saddex dhinac ah, waxaana Shabaab inta ay socdeen laga qabsaday deegaano iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeelada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo ay sanado badan ku sugnaayeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo uu weheliyey madaxweyne ku xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Hagar ayaa gaaray deegaanada Mubaax iyo Ceel Qoxle oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa tagay deegaanadan oo muddo sanado ah ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa halkaas kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe ayaa bogaadiyay guulaha muhiimka ah ee ciidamada ka soo hoyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay in la sii wado dagaalka si looga saaro guud ahaan Hirshabeelle. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kacsan muddooyinkii u dambeeyay, waxaana ay soo taraya eedeynta loo jeedinaya madaxda maamulkaasi oo ugu horreeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii shalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegeen in deegaanada maamulkaasi ay ka taagan tahay dhibaatooyin badan isla markaana aysan waxba qaban madaxda maamulkaasi. Xildhibaan Cabdalla Cabdi oo la hadlay idaacadda Kulmiye isla markaana ka mid ah xildhibaanada Baydhabo kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wax shaqo aysan ka socon maamulka Koonfur Galbeed isla markaana ciidamada dawladda iyo kuwa maamulkaasi ay ka soo baxeen furumihii laga ilaalin jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo shacabka ku abuurtay cabsi aad u xoogan. Xaaladii deegaankii oo sii adkaanayo oo dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay abaaraha, ay ka mid tahay amni darada, ay laamihii amniga ay ku hoolanayeen meelaha ay ka howlgalaan sida Daynuuna oo kale, sida goofguduud oo kale, ay ka soo baxeen ciidankii ku shaqada lahaay oo ay ka soo tageen, iyo baarlamaankii oo muddo sagaal bilood xirnaa oo howlihiisa shaqan laga hor istaagay. Marka baarlamaanka sidiisaba guddoon uu leeyahay guddoon ku xigeen andhee guddoomiyii labadiis ku xigeen uu leeyahay. Marka guddoomiyihii koowaad wuxuu aaday doorashadii federaalkii bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacday Soomaaliya oo ka qayb galay baarlamaanka federaalku ka mid noqday, marka xibin baarlamaankaas ka mid ah uu noqday xaggaas uu wareegay federaalka. Marka xibintii guddoomiyaha way banaaneed, sida sharciga dastuurka iyo xeerosaadka u qoreen waxaa ka mid ah in oo 30 maalmood gudahooda guddoomiyaha haddii uu maqan yahay xibinkaas oo guddoomiyaha in lasoo xin. Marka maadaama haddana xilli doorasho la joogayo dee 4 sanaba deegaanka doorasho ay ka dhacdo soo dastuurka, marka sidaa darteed baarlamaankii sharciyadiisii wixii iyo hadda waqtiga waxa la taagan December miisaaniyadda in la ansixiyo. Sidoo kale xildhibaan Cabdalla oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mudduxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu dhamaaday, loona baahan yahay in loo hoggaansamo sharciga maamulka. Mudduxileenta madaxweynaha weeba dhamaata waxaa ka harsan ba 9 maalin talaasaa ka harsan 19 December adiga uu ku ogyahay. Marka madaxweynaha maadaama uu asaga oo laga rabay inuu shaqadiisa oo waajibaadka dastuuriga inuu waqtiga ka dhamaado uu ogyahay, waxa laga rabay inuu doorashada oo inuu faaliyo iskumadayn dhibaatooyin kale fara badan deegaanka hadda ka taagan, in dadkii siyaasiinta oo maanta xilalka kala duwan magaalada ka soo qabtay in la iska xirto bilaasho sabab la'aan. Marka waxay waajib u noqonaysaa in dastuurka loo hoggaansamo
qodobka dastuurigaana sida shalay lagu soo doortay madaxda dastuurka heer federaal iyo heer state qofba waxa waajib ku ah inuu dastuurku hoggaansamo hawshooyinkan muddo badan soo jiitameen gudoonka kusimaha gudoomiyaha koowaad ee kusimaha daa sabab waa in baarlamaanka uu ka saaxdo shaqadii dastuuriga ahayd oo asaga uu lahaa oo ka saaxdo oo san qabsanin marka baarlamaankiina door maray isku dayeen way u sheegeen oo ka dhax ka dhaga adeega marka dhaga adeegaasna baan misii socon karto waayo de in waxa dhacayso hadii baarlamaanka uu sii xirnaado qodobada dastuuriga waxa jira baarlamaanka awood u siin karto in gudoomiyaha maadaama hoggaankiisa uu noqday fadhiid inay ka tashan karaan qodobka 17aad oo xaroosadka dhiga doon kale inay dooran karaan macnaa maadaama asaga shaqadii loo idmaday oo dastuuriga uu qabsan waayo siyaasiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxay ku baaqayeen in si degdeg ah loo qabto doorashada maamulkaasi iyadoo xilibanada maamulkaasi ay muddo hal sano ugu direen madaxweynaha madaxweynaha warka duhur ee radio kulmiye ayad wali la socotaana kumanaan ruux oo ka soo horjeeda haweenayda xukunka dalka Bangladesh ee Sheikh Xaseena la yiraahdo ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi wararku waxay sheegayaan in 10,000 oo qof ay isugu soo baxeen caasimadda dalkaasi oo kaliya halka magaalooyinka kalena ay banaan baxyaal wadooyinka xireen dibad baxayaasha ayaa codsanaya in haweenayda ra'iisul wasaaraha ka ah dalkaasi ay casisho wararku waxay sheegayaan in dhammaan xisbiyada siyaasadda ama siyaasadeed ee dalkaasi ka jira ay ku biireen dadka dibad baxyada dhigaya booliska ayaa sheegay in magaalada Dhaka ay ka xirxireen 400 qof oo dibad baxayaasha kamid ah diyaaradaha dagaalka wadanka Ruushka ee meelaha fogfog laga hago ayaa weeraray magaalooyin ku yaala koonfurta wadanka Ukraine wararku waxay sheegayaan weeraradan oo ka dhacay magaalooyinka Odessa iyo Melitopol inay sababeen khasaaro soo gaaray dad rayid ah sida ay sheegtay warbaahinta dalkaas wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in weeraradan ay ka qayb qaateen in ka badan 15 diyaaradood oo kuwa daroniska loo yaqaano ah duqeynta ayaa sababtay malaayiin qof inay koronto la'aan noqdaan warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradaha Ruushka ay duqeyeen dekedda magaalada Odessa halkaas oo la sheegay inuu dabka kacay warkii duhurey radio kulmi waa nagaynta cidii warkan uu dhaafay waxa ay dib ugu dhageysan karaan baraheena bulshada ama website ka radio kulmi.com